kusoo dhawaada warka duurnimada sida media fadlan hadii aan ugu cusubtaan subscribe saaro gambeelka furta wararkii ugu dambeeyay waa duurnimada khamiis ah qodobka xasaasiga ah inoo soo socdo fadlan nala joog ceeb iyo fadeexad soo wajahday dowladda federaalka Soomaaliya hay'ad caalami ah oo dowladda federaalka Soomaaliya ku eedeysay musuq maasuq xoogan isla markaasina caabuqa 19 dhaqaale loogu talagalay lagu arkay meelo badan oo lagu iibinayo hay'adda caalamiga ah ee Caritas ayaa warbixin ay soo saartay waxay ugu hadashay gargaarkii Soomaaliya loogu deeqay ee ka hortaga caabuqa 19 kaasoo lagu iibiyo suuqyada magaalada Muqdisho isla markaasina in ka badan malaayiin doolar halkaas la lunsaday maadaama hantida gacanta loo geliyay dowladda federaalka Soomaaliya gabi ahaanba meeshaas laga xaday oo suuqyada magaalada Muqdisho lagu iibinayo agaasimaha Caritas ee Soomaaliya Sara Ben ayaa sheegtay in xarumaha caafimaadka ee dowladda sida isbitaalka Martini iyo goobaha kale laga xaday agab caafimaad oo loogu deeqay kuwaasi oo loogu talagalay in shacabka la gaarsiiyo waxayna niyad xumo ka muujisay habdhaqanka foosha xun ee lagu maasuqmaasuqay qalabkii caafimaadka ee loogu deeqay ama loogu deeqay shacabka Soomaaliyeed dowladdana loo soo dhiibay agabka caafimaad ayaa laga xaday ayay tiri isbitaalada dowladda kadibna markii dambe lagu arkayay dukaamada iyo suuqyada sida ay baahiyeen warbaahinta qaar sidaasi waxaa xarunta wararka ee katoliga u sheegay Sahra Ben maadaama Caritas laga xukumo katoliga Sahra Ben ayaa intaasi raacisay in ay horey u sii wadayaan gargaarka bini'aadinimo si la mid ahi hay'adaha Caritaska oo ay ku caawinayaan Soomaaliya mashaariic badan inta lagu guda jiro aafada cudurka caabuqa 19 maadaama weli uu dalalka sii halkaynayo waxay sheegtay hay'adani in ay dad badan oo Soomaaliyeed aysan ixtiraamin wacyigelinta iyo talooyinka caafimaadka iyagoo aanan xiran maaskaraha iyo kala fogaanshaha oo aysan sameynin ayay tiri dalka waa kala qaybsan yahay tijaabooyin lagu ogaanayo qofka fayruska kama dhacaan gobollada oo dhan ayay tiri iyada oo ay xustay in aagaga ay ka taliyaan ururka Al-Shabaab tijaabooyinka laga sameeyo taasi beddelkeedana ay u hanjabaan shaqaalaha caafimaadka ee gargaarka gaarsiinaya dadka ilaa il daran ayay tiri bishii luulyo 7-deedii Soomaaliya in ka badan 3,000 oo kiis ayaa laga xaqiijiyay caabuqa 19 halka ku dhawaad 100 ruuxna ay u dhinteen Caritas waa hay'adda diimeed ee ku xiran katoliga Soomaaliyana waxay xubin rasmi ah ka noqotay Caritas International sanadkii 1983 tan iyo waagaasi hay'addu waxay u aqoonsan tahay wasaaradda arrimaha gudaha ee Soomaaliya inay tahay urur maxalli ah oo ka shaqeeya caawinta dadka saboolka ah iyo sidii loo gaari lahaa mashaariic horumarineed Caritas Soomaaliya waxay wax ka qabataa musiibooyinka sida abaaraha macaluusha iyo arrimo kale oo gargaara ayaa lagu yiri si kastaba ha ahaatee Caritas ayaa sheegtay in ay musuqmaasuqday dowladda federaalka Soomaaliya qalabkii caafimaadka ee loogu talagalay islamarkaasna lagu arkayo suuqyada magaalada Muqdisho lagu iibinayo taasina ceeb ay ku tahay dowladda fila Soomaaliya ay madaxda u yihiin dhinaca kale madaxweyne lafta gareen oo goor dhow lagu soo dhaweeyey dhuusamareeb iyo horeyna waxaa u joogay madaxweyne waare madaxweynaha maamulka koonfur galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan lafta gareen iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa goor dhow gaaray magaalada dhuusamareeb ee caasimadda galmudug wafdiga lafta gareen hogaaminaya waxaa garoonka diyaaradaha magaalada dhuusamareeb kusoo dhaweeyey madaxweynaha maamulka galmudug madaxweynaha maamulka galmudug iyo xildhibaano ka tirsan labada aqal ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya iyo mas-uuliyiin kale madaxweyne lafta gareen ayaa loo galbiyey xarunta madaxtooyada maamulka galmudug oo la filayo in maanta gelinka dambe uu ka furmo shirka madaxda maamul goboleedyada ay isugu imaanayaan saacadaha soo aadan ayaa sidoo kale la filayaa in magaalada dhuusamareeb ay soo gaaraan madaxweynayaasha maamulka jubbaland iyo puntland halka uu horey galmudug shalay u gaaray madaxweynaha hirshabeelle maxamed cabdiwaare wixii wara kusoo kordho iyo booqashada ay ku imaan doonaan madaxweynaha jubbaland iyo puntland oo si weyn loo sugayo dib ka daawacalan sida media dhinaca kale nin hubaysan oo dad ka soo wada jeeda hal qoys ku laayo duleedka magaalada muqdisho argagaxna ku noqotay shacabka soomaaliyeed wararka aan ka helayno deegaanka tabeelaha sheikh ibraahim oo dhanka duleedka koonfureed ee muqdisho ka xiga waxa ay sheegayaan in xalay nin hubaysan oo weerar qoys ka tirsan dadka deegaankaasi hal mar dukum daakum ka dhigay islamarkaasina saf ka maray in uu dilo ninkan oo ku hubaysnaa qoriga AK-47 ayaa rasaas aan kala sooc lahayn ku furay reerkaasi oo ka kooban ku dhawaad 10 qofood kuwaasi oo dhammaantood qaarna dhintay qaarna dhaawacmay sida ay warbaahinta u xaqiijiyeen dadka deegaankaasi inta la xaqiijiyey 4 qofood ayaa ku geeriyootay goobta halka ugu yaraan 5 kale ay dhaawacyo kala duwan soo gaareen waxaana haatan meydka iyo dhaawacyadaasi dadkaasi lasoo qaaday ama lasoo gaarsiiyey xarunta dhexe ee dambi baariska ee booliiska soomaaliya CID-da inkastoo aan xog dhammaystiran laga haynin haddana dadka dariska la ah reerkani dhibbanaha ahi waxay
sheegeen in ninka weerarka geystay uu gabar ka qabay islamarkaasina uu jiray hinaase ama maseer oo ku dhaliyay weerarkaas islamarkaasina nin maseersan ayaa weerarkaasi soo qaaday sida wararka ay sheegayaan wararka waxay intaasi ku darayaan in ninka geystay falkaasi uu ka tirsan yahay ciidamada booliiska soomaaliya islamarkaasina uu ka baxsaday goobtii uu falka ka dhacay asigoo fakaday si kastaba ha ahaatee warbaahinta qaar ayaa iminka soo tabinaya in ninkii lagu raad joogay islamarkaasina lasoo qabanayo hase ahaatee dhimashadii ayaa badatay maadaama dhaawicinu aad u fara badan yahay mid ka mid ah madaxweynayaasha maamul goboleedyada dalka oo ciidamo gaar ahi geysta dhuuse mareeb islamarkaasina xalay ilaa saakaya u xiran tahay magaalada maadaama magaalada xalay bandow la saaray si weyn isku waardiinaya magaalada dhuuse mareeb ee caasimada galmudug waxaa xalay gaaray ciidamo gaar ah oo ilaalinaya madaxweynaha puntland saciid cabdulaahi dani oo safar dhulka ahi kaga soo baxaya magaalada gaalkacyo ee xarunta gobolkaasi mudug ciidamada oo watay gaadiidka dagaalka noocyadooda kala duwan aad u hubaysan ayaa waxa ay si gaar ah u ilaalin doonaan madaxweynaha puntland oo dhuuse mareeb uga qayb galayo shirka maanta islamarkaasina madaxda maamul goboleedyada la shirayo halkaasi oo la doonayo inay warar xasaasiya kasoo baxaan madaxweynaha hirshabeelle maxamed cabdi waari ayaa shalay galab gaaray dhuuse mareeb waxaana sidoo kale lagu wadaa in maanta ay soo gaaro ama saacadahanba aan hadlayno dhuuse mareebta madaxweynaha puntland iyo jubbaland iyo koonfur galbeed sidoo kale waxaa la filayaa in subaxnimada hore ee maanta ay dhuuse mareeb tagaan ciidamo gaarka ah ilaalinaya madaxweynaha jubbaland kuwaas oo la filayo in ay sugaan ammaanka hoyga madaxweynaha u degayo dhuuse mareeb waxaa ku sugan madaxweynaha hirshabeelle oo ay ilaalinayaan ciidamada nabad sugidda soomaaliya waxaana sidoo kale ammaanka caasimada sugaya ciidamada federaalka sida booliiska iyo nabad sugidda si kastaba ahaatee xalay warkayni ayaan ku dabinay in ciidamadii harmacadka ay halkaasi laga qaaday si kastaba ha ahaatee jubbaland iyo puntland ayaa ciidamo gaar ah halkaasi la tagay islamarkaasina magaalada waxaa laga dareemayaa in ciidamada jubbaland iyo puntland ilaalinaya si gooni ah arrintooda ay u wataan islamarkaasina ilaaladooda gooniya ay wataan maadaama ay diidayaan in dowladda federaalka soomaaliya ay afgembiso labadaas madaxweyne islamarkaasina ay afduubtaan si kastaba ahaatee ciidamadooda ayaa laga dareemayaa magaalada dhuuse mareeb dhinaca kale wararkii ugu dambeeyey wadahadaladii baaqday ee jabuuti oo muuqda inuusan sii soco karin waa wadahadaladii soomaaliya iyo somalilan xisbiga mucaaradka ee wadani ayaa shalay mar kale ka hadlay wadahadalada soomaaliya iyo somalilan xilli ay gebi ahaanba baaqdeen kulamadii lagu sii ambaqaadi lahaa wadahadaladaasi oo ka furmaya dalka jabuuti wadani ayaa shaki geliyey inay sii soconayaan wadahadalada labada dhinac maadaama ay soomaaliya si cad u jebisay heshiiskii hordhaca ahaa ee lagu kala saxiixday kulankii jabuuti sida uu hadalka u dhigay guddoomiyaha xisbiga wadani ee gobolka saaxil maxamed jirde oo arrintaasi ka hadlaya ayaa sheegay in xukuumadda muuse biixi ay laftigeedu qarinayso wax badan isagoona su-aal geliyey madax banaanida hawada soomaalilan guddoomiyaha ayaa xusay in tallaabadii ay dhowaan qaaday dowladda federaalka ee ay dib uu hawada ugu celinaysay diyaaraddii kasoo duushay kenya oo ku socotay madaarka hargeysa ay caddayn u tahay ka bixidda heshiiskii lagu kala saxiixday jabuuti diyaaraddaasi ayaa siday qaad jaad faro badan oo nooca loo yaqaano miirooga islamarkaasina oo u rarneed ganacsada reer somalilan iyada oo dhowaanihii u dambeeya uu hoosadhac ku yimid qaadkii somalilan looga keeni jiray etoobiya maxamed jirde ayaa xukuumadda biixi ka dalbaday inay si cad uga warbixiyaan wadahadaladii labada dhinac xilli aysan si dhab ahi u fulin heshiiskii hordhaca ahaa ee kasoo baxay labada dhinac ee wadahadaladaasi sida ay hore u baahisay warbaahinta waxaa gebi ahaanba baaqday kulamadii lagu sii ambaqaadi lahaa wadahadalada somalilan iyo soomaaliya oo qorshuhu ahaa in dib uu u furmo sabtidii toddobaadkani mana jiro wax war ahi oo kasoo baxay madaxda labada dhinac oo ku saabsan kulamada wadahadalada ee baaqday iyo xilliga dib loogu ballamay maadaama uu qorshuhu ahaa inay dalka jabuuti ka furmo 4-ta bisha julaay islamarkaasina gebi ahaanba uu baaqday